dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday dalka turkiga iyo dalka suuriya walaalaheen turkiga macnaha ay noogu fadhiyaan qof kasta soomaali waa ogyahay waxa ay naga mudan yihiin ama ay nagu leeyihiin ma gudi karno tabarteenna yar laakiin maxaan kari karnaa wixii tabarteenna inaan la nimaado halka dollar oon la imaanayna macnihiisu wuxuu yahay bilyan dollar haddaan haysana sidaasoo kalean ula imaanayn waxaana xukuumadda dowladda soomaaliya guud ahaan gaar ahaan xukuumadda prime ministerka iyo maxaan ku irahdaa guryihiisa dhammaan ganacsatada dhammaan bulshada rayidka culamaa udiinka dhallinyarada dhammaan waa la shiray waxaa la go-aamiyey war wixii karaankeenna oon karno aan uga qayb qaadanno walaalaheen inaan xanuunka aan la wadaagno una muujinno inaan ka xanuunsannahay sidaas daraaddeed shirka xalay ka dhacay muxuu ahaay hotel jaziira ee laysugu tegay ida diiro fiican uu muuqday walaalo badan oo soomaaliyeed oo micno leh ayaa meeshaas xalay intii isugu tagtay oo wakiil ka ah dadka soomaaliyeed oo dhammay ka wakiil ka ah xoolaa lagu bixiyey gabdho dahabkooda bixiyey ballanqaadii bixiyey xisaabaad ayaa laga wada furay bangiyada dhan muxuu ahaay mobile money lacagta e v c-ga iyo e dahab iyo wixii mobile money ah dhanna iyadana xisaabaada laga furay halahan waa yartahay ha isdhihin qof soomaaliyeed oo meel kastoo caalamka aad ka joogto dollar nus dollar ka sii yar ma yara dadka soomaaliyeed kuwa ilaahay wax siiyeyna wax badan ha dhiibaano kuwa kalena nin walba intay awooddiisa la egtaha ha dhiibo ogow hal dollar haddaad dhiibto macnuu samaynaya waxbuu dhisaa waxbuu taraa waxaan rabnaa walaalaha soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dowladda soomaaliya ku garab istaagaan iyadoo ayaga wakiil ka ah inay dhahdo walaalaheen waana kanaa tabarteenna intaan noqotay qalbigana waa idinkala jirnaa waana kanaa inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan waa daasannahay dib u dhacaa nagu jira duruufaana dib u dhacaa nagu keenay iyo muxuu ahay magaciisii waxaan rabaa taas in iyadana dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo haliilaan qof kastoo soomaaliya in qofka kale uu gaarsiiyo muxuu ahaay jaaliidda yurub dad badan oo wakiilka aan roome kusoo aragnay ayaa dhawd waa kala soo hadalnay arrintaasaan kala soo hadalnay arrinta dalka dib u dhiskiisaan kala soo hadalnay dalka dib u dhiskiisu waa dheer tahay waana mashruuc kaloo iyadana mar dhow noo bilaaban doono iman doono laakiin maanta middaanaa taagan wadar xaajo waa is-xayeysisiisaa isku dul furi mayno maanta gurmadka walaalaheenna aad taagan turkiya iyo syria aan kaas aan usoo degdegno aan usoo haliilno haddii aan la yidhaah xukuumadda iyo guddiga la magacaabay guddigaa la magacaabay isugu jira xukuumadda iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada kulli isugu jira ayaa la magacaabay guddiga ha lala shaqeeyo ha la garab istaago mar dhow ha naga soo baxdo waxaan dhihi karna waxaani waa la shirtayi karnaa sidaasoo kale annagoo wada jirna unbaan haddana yaan wixii dhiibi doonaa soomaaliya oo dhan ah haddii alla yidhaah